مشرحي وقعدك بدناح اللي باندي لبدي يكون يشنتي كسو بحاي قبل كساحل أس أسيه حسبي طبان كسنة دوت رخصة حيستي لبدي يكون يتضبي طبانكي إنو تلد سومالي لان قبطة وحير منو جرسدي أيا وحا وديب قول لابتاي مركي وقوه الرئيسي قبل كساحل حرنتي سمقالة بربيرا تاسيو وكدونا يوين أي مركلي وعمامدان hase ahaatee faramaran ayuu ka taagan yahay oo xujooyin ayaa la hordhigay warbixinteenan ayaynu daaha kaga rogeynaa abdirahmaan ciiro iyo xaqiiqooyin ku wajahan safarkiisa magaalada birbire somaliland ayaa waxay marti gelinaysaa waji kale oo siyaasadeed maalmaha fooda inagu soo haya waxana loo dareeray diiwaan gelinta codbixinta taasi oo ah awooda kaliya ee ay shacabku leeyihiin kuna go'aamin karaan hoggaamiyeyaasha ay doonayaan inay macharaha u qabtaan Soomaaliland iyo sida oo kale kuwa ay doonayaan inay saaxada ka saaraan waxana sunnaha siyaasadda Soomaalida kamida in laga duldego shacabka daranyeysan marka codka laga doonayo hase ahaatee aan dib loogu soo noqon marka laga gaaro meeshii la doonayay Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa 2005 gobolka Saaxiil ayaa dib ugu laaban halkaasi. Hase ahaatee 17 sanadood kadib ayaa uu ka fursan waayay inuu hortago dadkii mansabka uu maanta joogo soo gaarsiiyay. Ismoodsiinta meesha laga haystaa inay halkaa tahayna safarkiisa kama marnayn waxana uu kula magaalaa bixiyay waxgaradka iyo waayeelka dhalinyarada ah iyo sida oo kale nin garboodka ku dhaqan gobolka Saaxiil gaar ahaan magaalada Birbire. Hase ahaatee weji kagama horeyn oo waxa uu kala kulmay weeraan raali gelinayn maadaama uu aanu u gudin abaalkii ay u galeen siday ugu liseenna aanu ugu hambayn. taashkii hore aanu ku saarnay maadaama oo aanu ku khasaarnay maxaad maanta bedelaysaa hadii aanu dib ku doorano waxay ahaayeen su'aalaha uu jawaabta u waayay hoggaamiyahaasi waxaa jira sidoo kale deegaanno ka mid ah gobolka Saaxiil oo diiday la hadalkiisa iyo kulankiisa inkastoo uu isagu madhadhaamiyay madax dhaqameedkooda inay sarkaan xujooyinka adag ee horyaala Cabdiraxmaan Ciiro ee ku aadan gobolka Saaxiil ayaa noqday kuwo ilaa iyo hadda aanu xal u hayn waxana uu ka taagan yahay faramaran deegaankii laga soo doortay ee uu kaga soo baxay codkii ugu badnaa 2005 warbixineena dambe ayaynu ku falaqayn doonaa tallaabooyin lidi kuwa Soomaaliland oo ay ka wadaan gobollada bariga ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed